kulanti wanaagsan daawadayaal barnaamijkeena qubanaha v o a ee toddobaadkan qodobadan idinku haynana waxaa ka mid a maxkamadda cadaaladda i c j oo inta badan soomaaliya u xukuntay dhulbadeedka ay isku hayeen kenya dowladda soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aankaasi inkastoo kenya ay mar hore sheegtay inaysan u hoggaansami doonin mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah cashe ibraahim aadan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee i c j ayaa soomaaliya u xukuntay inta badan dhulbadeedka ay isku haysteen dalka kenya dowladda soomaaliya ayaa soo dhoweysay xukunka maxkamadda laakiin kenya ayaa iyadu horay waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda cadaaladda waxay noo soo socda goor dhow aragtida dowladda soomaaliya balse ugu horeyn muxuu ahaa go'aanka ka soo baxay maxkamadda i c j ee muranka badda ah ee labada dal u dhexeeya arrimahan waxaa nala falanqaynaya doctor abukar warsame oo ku sugan dalka sweden macalin ka ah jaamacadda stockholm doctor abukar ku soo dhowow marka hore bal waxaad noo sharaxdaa sidee ayay maxkamaddu u xukmisay go'aanka waa mahadsanta caasho waa dhowahay runtii waan kaaga mahadnaqaya adiga iyo bahda voice v o a walaal maxkamaddu go'aankay soo saartay maantay lix qodob buu ku koobnaa haddaan si guud usoo kormaro qodobka koowaad wuxuu ahaa dacwadii ay kenya ku dacwoonaysay in maxaan ku rahdaa arrin qudbasareeda uu jiray heshiis soomaalidu maadaama aysan weligood muran ka keeninin ay macnaha taas u dhigantay inay tahay heshiis ay ahayd waa laga diiday marka waxaa layihi wax horo agreementi ah oo qaabka wax loo cabiraaya midna ma jirinin qodobka labaad wuxuu ahaa meesha laysku raaco meesha wax laga soo bilaabayo oo dhulka land terminus point meesha dhulka iyo badda iyo cabirka laga soo bilaabayo ayadana waxaa laysla gartay inay tahay meesha layaha b p 29 borarka pointigaas oo labadii sida anugu aragnay iyo sida kenya rabtay farax badan weyn usugu dhexaynin midda saddexaad oo iyadana ahayd midda ugu muhiimsan waxay ahayd oo kenya qaabkay u rabtay laga diiday oo ahaa inay wax loo cabiro xariiq dhulbaraha dhinac socda oo dhinacaas iyo koonfur aadaya laakiin lagu raacay soomaaliya qaabkay rabtay oo ah eco distance wax la yidhaahdo xariiqa dhinaca u socda koonfur bari kaas marka waa qodobka afraad iyo shanaad baad moodaa inay labada qodob aada muhiimka u ahaayeen waayo qeybta koowaad qodobka saddexaad territorial waterka iyada dhib kama jirinin cabirkiisa xoogaas meelaha loosoo cabiraayo waxaas wax badan kuma jirin balse waxaa ahayd xariiqaas marka la cabiraayo saddex wuxuu maraa weji wejiga koowaad waxa weeye in laysku raaco xariiqa meesha laga soo bilaabayo waana sheegay ta waa laysku raacay midda labaad waa in la fiirsho xariiqii marka la jeexo professional line la sameeyo professional linekaas ayaa markaas waxaa la fiirinayaa wejiga labaad inay jiraan xaalado ama geograhi ah ama non geographical ah oo wax ka bedeli kara xariiqaas tan saddexaad baa markaa waxaa la tixgelinayaa in wax laga bedelo xariiqii oo adjustment lagu sameeyo waana meeshaas marka midian linekii oo territorial waterka waxba lagama bedelin laakiin labadii kale oo eezadka ahaa economic exclusive economic zone ama aaga dhaqaalaha iyo continental shelf qolof badeedka ayaa wax yar lasoo leexiyey qodobka lixaad u dambeeya wuxuu ahaa soomaaliya oo codsatay in kenya ay laga xukumo inay xadgudub samaysay iyo inay wixii macluumaadana nagu soo wareejiso iyo inay hadday wax damage environmentally wax kala geysatay shidaal meelaha wax ka qodaysay iyadana lagala xisaabtamo qodobadaasoo isku duub ayaa loo diida waa qodobka ugu dambeeya lixaad buu ahaa afar qodob waxay anonymous bay ahaayeen garsoorayaashana waa isku raaceen laakiin qodobka afaraad iyo shanaad ayaa codku wuxuu ahaa toban isku raacday iyo afar kasoo horjeesatay uu ku jiro garsoore cabdiqaawi yuusuf iyo qodobka shanaad oo ahaa isagana sagaal iyo shan oo shan ay diiday shantaasna cabdiqaawi ku jiray waa tahay abukar waxaad ka warantaa marka soomaaliya maxaa laga gooyey walaali soomaaliya xariiqii rabay inuu koleyba cabirkiisa qeybta dambe marka dhulka laga tago newtkalmile iyo wixii ka dambeeya ilaa labada boqol laga gaarayo ayaa xoogaa yar adjustment lagu sameeyey iyadoo la tixgeliyey in ay kenya ku dhici karto wax layaha cut off effect
inay badxiran ay weydo hadii la isla fiirsho xadka Soomaaliya Kenya Tanzania marka si guud loo fiirsho saddexdaas inay dhici karto in Kenya ay culays halka ka soo koro ay ku soo koro marka ayaa xariiqii waxa loo soo dhaleeyay dhinaca Soomaaliya xogaa loo soo durkiyay cadadka ma garan karo maababkas iyo qiyaasta waa wax analysis kaas gadaal laga ogaan karo hadii aan marka waxaad ka warantaa dhulkan la isku haystay ee 100,000 ee kilometir isku wareega ah sida ayaa labada dal loogu kala xugmiyay walaalay waa su'aasha aan leeyahay aan isleeyahay in loo aqoon badsaday u badan tahay waayo hadda lama garan karo inay 180 190 120 proportion noocaas inay tahay kala 100,000 lama cabirin in qayb ka mid ah xariiqaas la soo leexiyay triangle baa meesha ka soo baxaya triangle-kaas marka inuu 110 inuu yahay inuu 115 yahay 120 inuu yahay ma garan karo ilaa laga helo coordinates-ka iyo akhbaar inta ka badan laga helo aad baad u mahadsan tahay Dr. Abukar Warsame oo ku sugan dalka Sweden ayuu ahaa macallin ka ah jaamacadda Stockholm Dr. Abukar waxa uu ka warramayay maxkamadda ICJ cadaaladda ee xukunka ku riday badda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukunka maxkamadda ICJ kadib waxa uu dadka Soomaalida kala hadlay warbaahinta waxaana uu Kenya ku eedeeyay in ay si bareer ah u fargeliyeen arrimaha Soomaaliya iyaga oo soo abaabulay urur siyaasadeed oo uu sheegay inay doonayeen inay cadaadis ku saaraan Soomaaliya si ay dib ula soo noqoto dacwadda badda ee Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda ICJ hadaladii madaxweyne Farmaajo khudbadda uu shacabka u jeediyayna waxa ka mid ahaa markii aan xafiiska la wareegay hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeena iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay urur siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya ujeeddada ka dambeysa ay ahayd inay ugu gool xeerto inaan dib ula soo noqono dacwadda badda cadaadis awgiis kadib markii ay Kenya ku guul dareysatay cadaadiskaas waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku sameyso qarnimada shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxa maragma doonta ah in cadaadiska iyo fargelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo kaliya balse waxa ay marar badan si bareer ah isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah waxay caddeynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah ayna iska iloodo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay go'aanka maxkamadda ICJ ee ay ka soo saartay muranka dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu mas'uul ka ahaa in Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbiso dacwadda muranka badda ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ just wait oo Soomaali u soo hoyatay waxaan rabaa inaan hoos loo soo dhigin aan wax qof sameeyay iyo wax qolo gaar ah sameeyay iyo inaan laga dhigin guul dadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka iga jooga u soo hoyatay waa guul waaye dadka Soomaaliyeed maanta jooga u imaanaysa waaye guul waaye yani jiilasha dhal doona xataa u imaanaysa laana waxaan taariikhdii galayaan waxa weeye identity-geenni ama hawiyadeenni ama aqoonsigeenni qayb ka mid ah oo aan dood naga galay oo aan ku guuleysanay Soomaali hadaanay annaguna adeegayaashi ka adeegay ayaan ahayn oo karaanayaashi warqadaha saxiixayay warqadaha gudbinayay xoolaha Soomaaliya lagu bixiyay magaca Soomaaliya lagu dacwooday qof individual ma qof ma dacwo karo qof muwaadina inta iska tago maxkamadda caalamiga ah oo dacwo dawladda u dacwo karto dawladdana dadka iska leh shacabka Soomaaliyeed iska leh soo dawladduna adeegay ahayd aniga markaan joogana dawladdu adeegay ahayd danta Soomaaliya u adeegaysay
midda maanta joogtana adeega waaye danta Soomaaliya inuu adeegtaa laga rabaa kuwa imaan doona siduun baa laga rabaa go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ waxaa si weyn ugu dhagtaagayay dadka Soomaalida ee gudaha iyo dibadda jooga haddaba qaar ka mid ah Soomaali ku sugan Muqdisho Boosaaso iyo Hargeysa Soomaaliland ayaa aragtidooda nala wadaagay Maxamed Yuusuf alxamdulillaah maanta aad iyo aad aan faraxsanahay guusha weyn aan gaarnay oo badayni SLBQ KN ugu qabsatay badayni ay maanta aniga iska leh maxkamaddu aad celinay go'aanka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee noogu xukumisay Baarak Xamed Cali oo ay saftaag jooga xamar runtii maanta maalmo waa maanta la yiri waa maanta maanta waa maalin weyn maanta waxaan aad bogaadinayaa guusha aan ka gaarnay badda Soomaaliya oo muddo dheer ay kiyo nagu haysay carqalad khayraadkanaga iyo dhulkanaga ay in badan isku dayday inay naga ciidayso inaan maanta ka guuleysanay annagoo weliba sharciga siduu waafaqsan yahay dastuurkeedii marayna ilaah baa mahad iska leh magacaygu waa Cabdiqaadir Yaasiin Jaamac Soomaali meel walba joogto waxaan u rajaynayaa kula dardaarmaya isku duubni wadajir saa daraaddeed maantana ay ku beegan tahay maalinka la difaacayay badda Soomaaliyeed aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa anigoo ah Cabdinaasir Cabdi Jibaar oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakeysan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay badda Soomaaliya loo xukumay anigoo aan seexan jirin intii la isku haystay habeen iyo maalin oo aan doonayay inaan anigu ka qayb noqdo dadka mujaahidiinta meesha ku dagaalamaya haddii ay Kiinya qaadin weydo weygeeda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantana waa maalin weyn bay tahay waan faraxsanahay bismillaahir raxmaanir raxiim anoo magacaygu yahay Naasir Cabdullaahi Haybe oo jooga Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa waxaan aad u soo dhaweynayaa sidii dhaqdhaqaaqii ka socday Heeg ee loogu xukumay Soomaaliya baddeeda inkasta oo deen yaro ka mid ah loo celiyay Kenya haddana aanu jeclayn in loo soo wado xukumaayeen Soomaaliya waan ku faraxsanahay waanan soo dhaweynaynaa horta waxaan dhahaa Maxamed Daadshe Yuusuf waxaan joogaa magaalada Boosaaso runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay runtii maanta waxay noo ahayd horta maalin taariikhi ah oo 12 Oktoobar oo maalinta calanka Soomaaliya runtii waxaan isleeyahay taariikh kale oo cusub ayay noo noqotay waxayna fariin u tahay guushaas aan gaarnay waxay fariin u tahay cid kasta oo ku soo haminaysay ama ku xisaabtamaysay inay Soomaaliya hantideeda qayb ka mid ah ay qaadato Cabdiraxmaan Cabdi Saad Cabdiraxmaan waxaan joogaa magaalada Boosaaso runtii gari laba nin kamooda qustay soo waatay hore loo yiri go'aankaana haddii maalinkii Kenya ay carartay baan waxaan ogaa in Soomaaliya in waxa weeye Soomaadu waxay tiraahdaa waxay taqaan muxuu sheegaa marka maxkamaddu horta xaqan ognahay noo sheegaysaa xaqan leenahay noo sheegaysaa laakiin diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamiga ahi marka ay timaado inaad garbaxdo oo markii maxkamad caalami lagaaga yeero waxay ahayd bisayl Soomaalidu ay ka bisishahay markay noqoto diblomaasiyadda iyo xaq raadintiisa bay ahayd waa Maxamuud Cabdi Dhegmadow oo ka soo hadlaya magaalada Boosaaso runtii maanta dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo aad baan u faraxsanahay maadaama aan ku guuleysanay waxa weeye kiiskii badda waan ogaa inaan mar walba guuleysanayno maxaa yeelay waxa aan leenahay cid naga qaadi karta ma jirto kuwaasina waxay ahaayeen aragtida qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan Muqdisho Boosaaso iyo Hargeysa Soomaaliland dawladda Kenya iyadu maalintii Jimcihii ayay sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aanka ka soo baxa maxkamadda cadaaladda ee ICJ iyagoo maxkamadda ku tilmaamay inaysan xaq u lahayn inay dacwadan qaado haddaba waa sidee dareenka dadka Kenya kadib go'aanka ka soo baxay maxkamadda khadka Skype-ka ee magaalada Nairobi waxaa ku jira wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed dawladda Kenya waxa hadalam ka soo saartay Khadar oo go'aanka maxkamadda caasha waa maasan tahay ilaa hadda dawladda Kenya wali kama aysan xadlin go'aankan ay ku dhawaaqday maxkamadda cadaaladda adduunka laakiin waxaad moodaa inay weli ay ku adkaysanayso go'aankii ay soo saartay jimcihii lasoo dhaafay ku aadanaa inaysan u hoggaansami doonin natiijada ama go'aanka kasoo baxda maxkamadda cadaaladda adduunka marka weli ma jiro war ka dambeeyay warkii hore oo Kenya ay soo saartay laakiin arrintan ama go'aanka ay maxkamaddu ay ku dhawaaqday aad ayaa looga hadlayaa guud ahaan dalka Kenya waxaa jira hadalhayn badan oo ka dhalatay dhanka Soomaalida oo kale marka aanu ka fiirino
أمانك حافظة الصومالية يسوق الصومالية إسلي أي أبداً تهي آد أي لو أتيجي عيدا ماذا أمانك أي هالكاسي لغوصو الدابولي إيهو لغوهر تغييو فلال أمانك ليدي كوأه أو كدشا غوانك محكمة عدالة دونك أي كرد واغذي وحا أي قدقة قناعسة تهي الصومالية إسلي أي VOA أشيغين in ay ciidamada lagu soo daadiyay ama la keenay xaafada Islii ay sugayaan amaanka xaafada Islii maadaama laga cabsii qabo inay jiri karaan dhalinyaro Soomaali ah oo ka falceliya iyagoo dabaaldegyo ka sameynayo natiijada maxkamada go'aanka maxkamada laakiin ilaa hadda wax ka dhacay xaafada Islii iyo guud ahaan dalka Kenya oo la xiriira go'aanka maxkamada ma jira ilaa hadda een ciidamaduna waxay yihiin kuwo ku sugan goobahi la geeyay oo wax dhibaato ah oo ka dhashay ilaa hadda lama soo sheegin in khadara oo hadii aanay wali jirin wax dhaqdhaqaaq ama falcelin ah oo ku saabsan go'aanka maxkamadda maxaa lagu baahday in xaafada isla ciidamo la keeno gudiga ganacsatada iyo gudiga xaafada isla oo aan la xiriiray waxa ay ii sheegeen in ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo u diyaar garoobay in ay ka falceliyaan markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda iyagoo dabaaldegyo iyo damaashaad laga cabsii qabay inay sameeyaan halkaasna ay ka baqeen in uu ka dhasho iska horimaad kale oo dhaxmara bulshada kale ee Kenyaanka ee Soomaalidu ay la nooshahay ee magaalada gaar ahaan xaafadda Islii ku nool marka iyadoo laga hortagayo falal amaanka lidi ku ah oo ka dhalan kara natiijada go'aanka maxkamadda ayaa waxa ay gudiga ganacsatada xaafada Islii ay noo sheegeen in dawladdu ay ciidamo geysay xaafada Islii si loo ilaaliyo amaanka iyo guud ahaan amniga goobta. Waata aad baad u mahadsan tahay Khadar Maxamuud Xareed wariyaha VOA ee magaalada Nairobi ayuu ahaa khadka Skype-ka ayuu si toos ah ugu jiray. Intaas waxaan ku joojinaynaa barnaamijka aqoobanaha VOA todobaadkan idin la socodsiinaysay anigoo ah Caashi Ibrahim Aadan wixii fikir ah ama batala ah. Nagu soo hagaaji emailkeena qubanaha aad voanews.com barnaamijka markasta waxaad ka daawan kartaa websitekeena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook inta aan dib dambe u kulmi doonno sidaasi nabadgelyo.